بسم الله الرحمن الرحيم مع ميشي أنا شرفت له كحران شركات دا دالس ريال استيد ولا ليال سو دوادا كسو دوادا قلب فران كسو دوادا قعم فران كسو دوادا أديك فن أو إذن رالي قليا هدابا ولا ليال سيدا نوغا براتين با وحا ماان تمركلا إذن سو قدبينينا dul iib ah walaalayaal ku soo dhawaada daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha allahu tacaala waxaa joognaa xaafadda abagada dhulka iibka ah waa dhul bannaan waa meesha hadda ujeedaan walaalayaal waxaan gudagalayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha allahu tacaala kalbogasho wacan haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada muqdisho magaalada muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada dharkeenley degmada dharkeenleyna waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano abagada abagada waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada dharkeenley waa xaafad soo kobceysa xaafad horusocod sameyneysa aadna u camiran oo yacni xaafadihii hore ee magaalada ah jidad waaweyn leh dhulkan iibka ah si gaar ah waxa ugu dhow yahay ama u dhow yahay jidka loo yaqaano jidka yuusuf kabaale oo ah waddo weyn oo xaafaddaasi dhex marta sidoo kalena uma dheera wadada jaayga ah ee ka timaada kaawagoday ee isku xirta ilaa abagada ilaa ku dhaceysa wadada kale xoosh ka imaaneysa sidoo kale jidka jaayga cali ugaas isagana kaama dheera inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajaynayaa walaalayaal haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah waa nusboos cabirkiisa uu yahay labaatan lagu dhuftay toban ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan dhinacna waxa uu yahay ama wejiga hore waxa uu yahay toban mitir dhirirkana waxa uu yahay labaatan mitir runtii waa cabir aada u weyn waa dhul laga dhisi karo guri fillo ah oo famil weyn ku filan ilaa shan qol lix qol haddii aada waasac mise baarkin fiican inuu kuu yeesho aa ka ratan aada ka dhisi karto ilaa iyo afar qol marka xagga cabirka dhulkaani waa heer sare waa noocyada loogu jecel yahay dhulalka finti barfintiga ahna badanaa saan ayaa loo kala gooyaa laba fillo ayaa laga dhigaa qeybo badan oo magaalada ayaa cabirkan ah walaalayaal haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkan iibka ah leeyahay waa hal jidle hal waddo ayuu leeyahay oo hormarta dhinacyada waxaa ka xiga guryo marka waa nusboos haljidla ah waddo weyn saaran haddii aan ka hadlo dhanka waddada ay ka marto ama dhinaca gurigaani ama dhulkaani guriga laga dhiso u jeesanayo waa haljidle bari ujeed ah dabcan bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay maxaa yeele hoos fiican ayuu yeelanayaa qoraxda waa uu ka sii jeedaa marka runtii booskaani ama dhulkaani layskama heli karo waa dhul meel fiican ku yaala cabirkiisa oo macquul yahay jihada u jeedo nuuce la jeclaay ah marka kusoo dhawaada ka faa'iideysta qiimihiisana waa ka hadli doonaa insha allah inoo idin qanciyo ayaa rajaynaa intaan qiimaha ka hadlin dhanka dukumeentiga walaalayaal dhulkaani dukumeentigiisa waa nadiif waa dukumeentiyadii hore ee maxamed siyaad barre xaafaddan xilligii dowladdii dhexe ayaa la cabiray dukumeentiga marka waa nuucaas waa dukumeentiyada loogu jecel yahay sababtana waxaa waaye isqabqabsiga ayaa ku yar sidoo kale warqadaha oo u baahan yahay oo dhan waa u dhammaystiran yihiin rasiid sawirlog iyo warqadihii kale ee muhiimka uu noqdo dhulkan iibkiisa nootaayo alla midaa jeceshahay ayuu ka
kaaga wareegayaa insha allahu tacaala. Shirkad dalis real estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaa si fiican idinkugu adeegno, dhulka idin soo tusino, dokumentiga notayada dalbataan idin geeno si laydinkaga hubiyo. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dokumenti iyo jid. Dhulka marka labadaba uu kulansaday, waxaa u sii dheer inuu deegaan ku yaallo xaafad soo kobcaysa uu ku yaallo. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka qiimaha lacagta gurigaani lagu rabo, haalahaada dhulkan ayaa ula jeedaa. Waxaa lagu iibinayaa keliya $18,000 Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dallaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha oo ka bilaawday kuma dhammaado. Soo dhawaada dhulkan haddaad soo aragtaan ood ku qanacdaan qiimaha wixii macquul ah, waa laydinka faragelinayaa insha allahu tacaala. Si fiican ayaa laidin soo dhaweynayaa, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Runtii qiimaha hadda idin sheegana waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, qiimihiisa uu jaban yahay baaba aragtaan. Dhul dokumentsiyaad bara ah, magaalada dhexdeeda ah, inaa 18,000 iyo wax lamid ah ku hesho waa fursad. Dhulka qiimihiisa ayaa sanadadan hoos u dhacay, marka waa fursad ka faa'iideysta walaalayaal. Haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha oo dhulkaani ka anfici karo walaalayaal, kow waxa idin ka anfici karaa dhulkaani deegaan. Waad u jeedaan mahad sida loo degan yahay, dhinacyada dhan guryaha ka xigo. Waa xaafad camiran, jidad fiican ay u leedahay. Haddii aad degtid waad heli kartaa dhammaan adeegyada nolosha ee aasaasiga ah, waxbarasho, caafimaad, suuq haddii ay noqoto. Marka deegaan si fiican ayuu uga habboon yahay. Midda labaad oo dhulkaani ka anfici karo waa dhanka maalgashiga ama bararsiga. Waxaa dhihi karnaa booskani wuxuu ka mid yahay boosaska la filayo in lacag si degdeg ah ugu kororto oo qiimihiisa u kor aado. Marka saas lahayn, waxaa laga fiiriyaa dhulalka soo kobcaya ama magaalada geesaheeda ah dhismaha uu ku socdo. Waa dhulka lacagta ugu badan ee korto, maxaa yeelay meeshaan hadda tusaale ahaan haddii fillooyin badan ay ka dhismaan oo ay fiddo oo magaalada ay dhinacaas oo dhanka baadiyaha ay usii dhaafto, meeshaan qiimaha dabcan wuu isbedelayaa. Dhulka magaalada dhexdeeda waa ogtihiin waxa la gado, meelaha ugu yaraa 100,000 iyo la gadaa. Marka dhulkan waa fursad maanta, laakiin sanado kooban kadib lacagtan inuusan joogeyn ayaa aad loo rajeynayaa. Sidoo kale waa dhul haddii aad dhisatid aad kiraysan kartid, shirkad dallis haddii aad nahayna howlaha dhismaha waa idiin fududeynaynaa walaalayaal. Sidoo kale haddii aad eriyadan dhulku leedahay ama dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, guri dhul bannaan, nala soo xiriir, waa lagu iib geynayaa insha allahu tacaala. Haddii aad dhul u baahan tahay sidoo kale waa lagu helayaa insha allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa mahadsan tihiin daawashada muuqaalka, ku mahadsan tihiin iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinno. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.